بسم الله الرحمن الرحيم وعن ونكسن داود يال صاحب يال ملك السواد جوكتان كسو دواذا برنامج كفلانقين تعالم قد بدأ قيبتان أن كوغان دونا وحاكم إذا معلومات كقصة أبسان إز عسلات دا وكل واقعي تليه عيدة مدى إسرائيل آقا مقالة دا غزة محيكا ديغان تاي قولاه وزيرة إز عسلات دي أي كل واقعين بين قاندس إيا صاحبكي وحاكلو أن كلاو ذاقي دونا يحيا سنوار والاقه اللامو يعني إساقا ملا ديغستي فرين اي ورايس هادا كوهر او بحيه لكن كترجمه يم معلوماتك اما حالادا هادا لغو جيرو ايان كله وداغي دونا قوتد عيسى الدين القسامنا واحاي باهيين موقال كيابين اي عيدامة اسرائيل ويرار كيد عي تضبا دي اكتوبر موقال كسابسن عيدامة دي او سن بدكليا ويلبا ايago او لغوين اي سوغل اي مقالة دا خزا ارنتا كلا اي لياب كلا واحاي تهاي هالكيل لغو قرين اي محابيستي اسرائيل اي شيكتي ان اي كفرتين xogaga iskaabinta ee falastiiniyiinta wararkii ugu dambeeyay howlgalada ay ciidamada Hamas ay ku burburiyeen taangiyada dagaal oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin furumaha dagaalka halka kala joogo iyo xaaladda sida ay tahay waqti xaadirkan ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah soo dhawaada saaxiibyal like sar muqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay inta badan sirdoonka iyo warbaahinta reer galbeedka waxa ay diirada saaraan oo ay ka hadlaan magaalada Qasaba marka ay inta badan ay falanqeynayaan يحيى سنوار هجاميها فلسطينيين تعمل دقائق حماس إما قال هذا غزة ورئيس هذا كور لليه شيء يحيى سنوار وح وكبحية معلومات أم قرية إنه يهمد كهذا تاجن على هذا سكح وجن الشعب كفلسطينيين تلا صاريو يحيى سنوار وح ويري وح ونعكسن دون ذا إن أيسن أجن وح الشعب كفلسطينيين تمر والباقي لك الميان يحيى سنوار مرك وح للسويدين يا wa isaga inta badan laga hadlay mar un mal la dhageystay hadaladiisa oo hadaladiisa inta si dhaba loo qaatay Israa'iil dhankeeda cadaadis ma la saaray tusaale ahaan waxa uu leeyahay dunidu waxay doonaysaa inaan si wanaagsan ula macaamilno Israa'iil halka caruurteena Israa'iiliyiinta ay dilayaan maalin kasta oo haweenkeena ay gumaadayaan sidoo kale ma waxa ay doonayaan inaan kor u qaadno calanka cad oo uu kala jeedo kan Israa'iil maya kor marnaba uma qaadayna ayuu yiri يحيى سنوار marka la leeyahay marka yahya sinwar wa isaga laga hadlayo mal la dhageystay waxa tusaale loo soo qaatay hadalkiisan oo ah dhibaatooyinka gumeystaha Israa'iil la doonaya mar walba shacabka Falastiiniyiinta iyo tan ugu dambeysa oo ah in calanka Israa'iil laga taago magaalada Qasa shacabka Falastiiniyiinta Israa'iiliyiina iska noqdaan taasina waa waxa yahya sinwar iyo xulafadiisa ay ka soo horjeedaan احنا في فترات طويله لجأنا الى اساليب المقاومه الشعبيه السلميه والمقاومه الشعبيه انت كذب مركي مقالده غزت قيمها لغا فليي waxaa jiray dad badan oo shacab oo waxyo la soo gaartay qaar koodna maskaxiyan xaaladoodii waxay noqotay mid aad u adag tusaale ahaan aabahan oo kale waxa uu magaalada qasa ku waayay duqeyn ka dhacday caruurtiisi iyo kuwa uu waalid u ahaa kadibna waxa uu mar qoray la hadlay warbaahinta waxana uu yiri waxaan nahay xamaasiyiin waxaan nahay xamaasiyiin waxa uu ku cilciliyay in ka badan 10 jeer sidoo kale iyaga ayaa namatalaya oo aan iyagana matali doona xamaasiyiin ayaan nahay waxaan la jirnaa Yahya Sinwar waxaan la jirnaa Ismaaciil Haniya farintaasi waa mid ka timid odaga waayeelka ah ee ka soo jeeda Falastiin kadib markii Israa'iiliyiinta ay dileen caruurtiisi iyo kuwa waalid oo ahaa dhinaca kale marka gootada saraayil qudus waxay daabacday muqaalkan iyo sawirada ku muuqanayo waxa lagu waramayaa in ciidankan ay yihiin xoogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta waliba si xarag leh ayay ugu soo laabteen magaalada Qasa waa xilli weerar ay ka fuliyeen saldhiga racim lagu magacaabo oo ku yaala ee daboolka magaalada Qasa yacni deegaanada Qasa lagu hareereeyay waxaana lagu waramayaa iyaga oo lugaynaya inay magaalada soo galeen kadib markii howlgal ay soo fuliyeen tani waxa la sheegay markii inay ka dhigantahay xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta in wali ay haystaan dagaalyahanno badan kuwaas oo khibrad u leh weerarada Israa'iil ee lagu qaadayo sidaas oo ay tahayna waxa la yiri wali xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta ciidan intaan oo la eego kale magaalada Qasa uma aysan isticmaalin oo 2 iyo 3 ciidan ku dhifo oo ka dhaqaaq weerarada fulinaya ayaa inta badan ay adeegsanayaan sawiradan iyo muqaalada ku muuqanayna waa guutada Al-Qasam garabka military ee dhaqdhaqaaqa Hamas dhankooda waxay howlgal ay ka fulinayaan dhinaca iyo magaalada Rafah gaar ahaan xerada Yibna lagu magacaabo halkan waxaa lagu burburiyay sidaad arkaysaan taangiyo badan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen howlgalka dhinaca Rafah
هدي مركي هرا على مدى عسان كالساري جري غاريغ او كليا اما واحا لقرحين ايو هدو حاب لغو سوكر دي حتا قيب تو هرئي قنتال كالياسين ان على مدى عسان كالسارو اي كان ديغان تاهي عسان كان وحو برت الماميسان ايا عسان كالي محا سوكر دا مركا ساعدين لسو دافاي ساعدين لسو دافاي مركا واحا سوكر ريس عزيلاد اي كودا واقين لبكا ميدا حبناها قلاها وزيرها دا دقالكا waxa sidoo kale is caziley taliyahi ciidamada Israa'iil ee aaga magaalada Gaza hadii aan ku hormarno Benny Gantz iyo saaxiibkii Gadi Sainkod labadooduba waxay xalay ku dhawaaqeen inay isaga bixeen golaha wasiirada dagaalka golaha wasiirada dagaalka waxa la sameeyay 7 Oktoobar kadib markii dagaalka uu dhacay waa xubno la isu keenay oo mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ka yimid Netanyahuna ugu talagalay inay go'aanada kama dambeysta ay qaataan mar walba go'aanadaas oo ku saabsan arrimaha dagaalka لكن Benny Gantz iyo xubnaha kale ee aanan midig tafoq ahayn waxa ay aad u dhaliilsanaayeen in talooyinka qaar iyo go'aanada qaar aan laga talagelinaynin sida daraadeed waa kii 14kii bishii la soo dhaafay Netanyahu u qabtay ilaa 8 May 8 May waa tii holgalka la fuliyay oo maxabiis la sheegay in la soo furtay hadda waxa ninkan uu ku dhawaaqay markaa inuu iscazilay gabi ahaana uu iska cazilay liiska ama xubnaha golaha wasiirada dagaalka saaxiibkii Sankood ayaa qayb ka ah arintan marka maxay ka dhigan tahay dadka qaarkii waxa ay leeyihiin waxay ka dhigan tahay in qaar ka mid ah golaha wasiirada dagaalka ay soo ku deysan doonaan oo ay iscazili doonaan si gaar ah kuwa Benny Gantz iyo u dhow oo saaxiibada la ah sida Yoav Gallant iyo xubno kale inkastoo Yoav Gallant aragti ahaan Netanyahu is hayaan haddana mararka qaarkii xisbiyada iyo aragtida la kala aaminsan yahay dhanka diinta ayaa isu dhaweynaysa in Benny Gantz oo baarlamaanka xubno badan kula iyo saaxiibkii iscazilaana waxa lagu waramayaa inaysan ka dhigneen in xukuumadii Netanyahu ay burburtay laakiin hadii go'aanada noocaan ah oo kale ay qaataan xubno kale ayaa ay burburaysaa maadaama xukuumadda Netanyahu ay ku dhisan tahay xisbiyada kala duwan ee Israa'iil oo isu tagay hal ay xukuumadna sameeyay Benny Gantz marka wuxuu ku dhawaaqay in la sameeyo ama la qabto doorasho degdeg ah doorashadaas oo lagu badbaadinayo qaranka Israa'iil maadaama uu aaminsan yahay Netanyahu inuu haadan ka sii ridayo Israa'iil dhinaca kalena dadka qaarkii waxay leeyihiin iscazilaada labadan waxayba fursad u tahay Smotrich iyo ninkii Itamar Ben-Gvir ahaa oo ahaa laba xagjir ah oo midigta fog ah Netanyahuna aad ugu dhow waxaa suuragal ah in la soo geliyo golaha xukuumadda laakiin xubno iyaga matalaya ayaa meesha ku jira suuragalna ma ahan in la soo geliyo Benny Gantz wuxuu soo ahaa taliyihii ciidamada Israa'iil 2011 ilaa 2015kii sidaasi oo kale saaxiibkii Sankood wuxuu ahaa taliyihii ciidamada Israa'iil 2015 ilaa 2019kii waa booska hadda Halifi ninkii la yiraahdo uu ku fadhiyo Benny Gantz waxa uu si weyn u soo dhaweeyay hadalladii ka yimid dhinaca madaxweyne Joe Biden oo ahaa in wada hadallada la qabto Benny Gantz mar walba wuxuu ahaa dadka u ololeynayay in dagaalkan la iska soo gabagabeeyo Hamasna aan laga adkaan kareynin sida daraadeed maalintii sabtida howlgalka markii uu dhacay hore iskama uusan casilin wuxuu ku qasbanaaday inuu saacada kala sugo dhinaca kale waxaa lagu waramayaa inuu iscazilaad uu ku dhawaaqay taliyihii ciidamada Israa'iil ee aaga magaalada Gaza General Avi Rosenfeld kadib markii sida la sheegay uu qirtay inay ku guul dareysteen 7 Oktoobar wixii dhacay inay macluumaad ka helaan ama ay ka hortagaan sida daraadeed wuxuu taagan yahay ninkan waa in sidaasi oo kale ee cid ay mas'uuliyadda ay qaadaa xubno badan ee booska ama wadada aan aniga maray ay soo maraan ninkan wuxuu ahaa taliyihii ciidamada Israa'iil ee aaga magaalada Gaza sidoo kale wuxuu ahaa kuwii hoggaaminayay ee ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca aaga waqooyi ee magaalada Gaza sida Beit Laxya iyo Beit Hanuun iyo agagaarkeeda xalay ayuu isna iscazilaadiisa ku dhawaaqay waxaa ka horeeyay generaalo kale oo xilalkan soo qabtay oo iyagana gabi ahaanba iska cazilay shaqadii ay ka hayeen dhinaca iyo ciidamada Israa'iil maxay kula tahay adiga like sar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay markaan aan eegno ninka ugu sarreeya saldanada Cumaan Axmed bin Xamed ayaa wuxuu ugu baaqay muslimiinta guud ahaan caalamka inay laba mid un ay sameeyaan yacni laba aragti ayuu soo jeediyay labadaas aragti haddii ay si dhaba muslimiinta idil u qaataana waxaa hubaala inay guuleysan doonaan xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta haddaba qoraal uu ku daabacay barta Twitter-ka ayaa ninkan oo ah saldanada Cumaan ee muftiga ugu sarreeya waxa uu ku yiri muslimiinta waxaa looga baahan yahay laba arrin inay sameeyaan waa inay cunto ay ku taageeraan dadka shacabka ah ee falastiiniyiinta dhaqaalahoodana ay ku taageeraan xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta hubna ay u iibiyaan labadaas arrin haddii la sameeyo waxaa hubaal ah inay guuleysan doonaan xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta qoraal ka soo baxay muftiga guud ee saldanada Cumaan ayaa waxa uu ku yiri ku bixiya lacagtiina in aad siisaan shacabka falastiiniyiinta cunto
sidoo kalena aad siisaan ama aad u iibisaan noocyada kala duwan ee hubka. Waxaan si weyn u cambaareynayaa dadka shacabka ee falastiiniyiinta xasuuqa lagu hayo. Waxaan u tacsiyeynayaa dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaza ee la kulmaya waxuushnimada ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay sida weyn u duqeynayaan goobaha kala duwan ee dadka shacabka ah. Waxaan rumaysnahay in dadkan dhulkooda uu u hari doono, haweenka iyo caruurta xabsiyada ku jirana la soo dayn doono. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay magaalada Gaza. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu ka aqbalo shahiidnimadooda. Waxa ku dhacaya shacabka falastiiniyiintana waa tusaale cad oo inagu socda, ayuu yiri muftiga guud ee saldanada Cumaan. Dhinaca kalena, dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa hadda waxay qirayaan in kooxaha xuutiyiinta ee dalka Yemen ay burburiyeen ama ay duqeeyeen laba markab oo nooca ganacsiga ah. Xuutiyiinta Yemen ayaa saacada ka hor warkan soo sheegay, inkastoo warbaahinta qaar ay baahinaysa macluumaadkan, haddana Mareykanka iyo Ingiriiska waqti xaadirkan ayay arrintan qirayaan oo waxay taagan yihiin weerarkaasi. 24 saac ee lasoo dhaafay ayuu ka dhacay biyaha gacanka cadan. Kooxda xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaana bartilmaameysatay laba markab oo ganacsi, sidaasi waxaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska dhexe ee dalka Mareykanka. Kooxaha xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa weeraray markab calanka dalka Switzerland uu ka dulbabanayo oo halkaasi laga leeyahay. Sidoo kalena waxaa lagu warramaya sida qoraalka lagu sheegay inaysan jirin waxyeello markabka iyo shaqaalahaba soo gaartay.